barnaamij kooban oo aan dhowr saacadood ku weydiin doono guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirdeen, iminkana ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee lasoo doortay cusub ka mid ah ugana soo baxay xisbiga udub. Cabdiqaadir, su-aasha korisan kuweydiina waxa weeye, xildhibaanadii horena waad ka mid ahayd ee golihii hore aan lasoo dooran, kuwa iminkana waad ka mid tahay lasoo doortay. Bal markaa waxaad ka warantaa hawsha golahan cusub u taalla ee laga filayay inuu qabto, aragtidaada xildhibaan ahaana waa yaragnimo. wallahi dee golahan hawl badan horta qabi way taalla, golo waliba qabi ka tagaa, golo dhammaystira xilalka qaranku mar walba waa qabi, mar walba oo noloshaaba qabiya ka dhigaysa. Waayo wax shalay shaqaynayay ayaan maanta shaqayn karin, fikrada iyo mabaadi iyo lagu dhaqmayay kal hore ayaan sanadkan lagu dhaqmi karin. Marka horta mar walba nolosha waa qabi. Dimuqraadiyadda asalkeedaba waa unfinished project baa ladhaa, ma dhammaato. Qabiyadu badan goli hore uu ka tegaya noloshaana dee kalifaysa. Golahana waxa looga baahan yahay halkii ka ambaqaado isaguna qolada ka dambaysa, qolaba waxbay ku daraysa. Marka golahan waxyaabaha ugu horreeya horta lagu hadlay looga fadhiya waxa weye dhamaystirkii dimuqraadiyadda oo bilmasali marka xeerka guurtid oo kale ee uu kala dhimay weli. Golahani doorasho ku soo baxay waa laisla qaatay, inkastoo iyada nafteedu tadawur qaadan doonto oo nidaamkan iminka proportional representationka habkan saaran qaybsiga laga yaabo inuu isbedelo, laakiin sidee doorasho noqonayaa. Waxaa kaloo iyana loo baahan yahay qabyaha dee golihii kaabi lahaa weli uu laalaada oo berigii markii lasmel dastuurka markii lasamaynaya meel waa laisla dhigi kari waaye qaabka ku imanayo. Marka waxaa loo daayay baarlamaanada dambe, marka iyana way taagan tahay oo iyana mandatekoodu dee kal dambe uu ku egyahay, lagamana maarmo golo labaad. Oo golo labaad waa la arkay faa'iidadiisa, dadka qaar baa u qabaa inuu wax dheeraada yahay oon loo baahnayn oo yacni dee wax laga gudbo oo dee baali ah, laakiin sitaa waa la arkay baahida loo qabo golo labaad in la sharciyeeyo oo sharcadiisa la dhammaystiro. Habkii dimuqraadiyaddu ku dhammaan lahayd ee ku dhammaystirmi lahayd ba ayaa looga baahan yahay baarlamaankan cusub. Waxaa looga baahan yahay inuu qaabkii hore uu baarlamaanku u shaqayn jiray wax ka bedelo, oo maadaama dee nidaam cusub la qaatay oo berigore wax lagu shaqayn jiray nidaam beeleed buu ahaa, nidaamka beelahana had iyo jeer consensus baa jiri jiray, waxaa la isku dayi jiray inaan cod la isku muquunin ilaa last minute la wada hadlo oo la rogrogo oo arrintu ay jiidanto. Imika kan waxa laga yaaba wixii wax ka yar duwan inuu keeno oo dee ninkii xisbi baa ka dambeeya iyadoo xisbiga naftiisa loo baahay inuu dhismo, oo xisbi dee haddaan u dhisnayn xisbigii aanu lahayn wax cilmi baarisa, wax documentationa, wax shuruucda ilaalisa, wax shuruucda soo samaysa haddaanu lahayn, oo ninkii hagto kala shaqaysa naftiisii waa qabiyo. Marka qabyadaasoo dhammi way jirtaa in xisbi xisaabtii la qabyo tiro oo haddii sharcigoodii wax ka dhiman yihiin, ilan xeer baa lagu aasaasay xisaabta. Hadduu xeerkoodii qabyo lagu arko oo la arko yacni qaabkii u dhisan yihiin iyo qaabkan iminka dee loo dhisay xisaabtu iyo dee baarlamaanku u shaqaynaya aanay wada socon karin, xeerkii xisaabta naftiisii wixii qabyo tirkiisu ku lidda halkan muka imanaya, oo xisaabtiina waa qabyo, dimuqraadi waa qabyo, qabyadaasoo dhan baarlamaan kana laga rabaa. Marka waxaad moodaa waa cajaladii oo iyagiina la qabyo tiro oo dee baarlamaanka awliisi la qabyo tiro isaguna uu dee hay-adihii kale qaranka oo iyana qabyadoodu badan tahay oo iyana qabyo tiro waay. Cabdiqaadir, marka la eega arrintaa iminkaad sheegayso baaxaday leedahay hawsha taalla golaha cusub ee laga sugayay way ballaaran tahay, dadkii xildhibaanadan cusub codkooda siiyay cadceedda taagnaa ee soo doorteena waqtigan iminka la joogo waxaad moodaa in bar badan oo ka midi ay durba salugu muujinayaan ay leeyihiin arrinkii miisaankii loo soo doortay golahan. Waxaad moodaa in shir guddoonkii miisaanka uu rogtay oo qadyadiibaa iminka ay dhinacaysu rogto, ma waafaqsantahay aragtida noocaas cabdiqaadir? Wallaahi anigu waxaan u arkaa inaan lagu dambeeyay in iminka dee la qiimeeyo, laakiinse waan kula dareensanay tan ah hawlihiiba inay ku dhammaadeen yacni ujeedaduba inay noqoto dee shirguddoon. Anigu ma arko in culayska intaa laga lasaaro shirguddoonka, anigu ma arko shirguddoonka si loo fudud oo consensus oo saddexda xisbi isu yimaadaan ayay ahayd markii hore inagaga bilaabata, laakiin se markoga qallocartay waa ahayd saddexda xisbi iyada oo aan loo eegin yacni dee tarta maynu soo golo waynu ama cid baa adkaatay cid baa laga adkaaday in dee la wada hadlo oo laydhaa war maxaynu yeellaa deenu wax u qaybinaa. Laakiin se waxaad moodaa imitaa in taasi qallocartay si loo toosin karana anu ma garanayo, laakiin se haddana kolleyba dee inta talada la bidaya dee in walba ku jirtaa dee in yacni afkaar saliima qabtaa
inta afkaarta saliim ka qabtaa inay dee horta wax iska weydiiso mar walba loo baahan oo lagu kala tagin aanay noqon wixii lagu kala tagaya car iyo car inaanay noqon anuu taa ma qabayn car yar muuqato in yacni ummadiina lagu mashquuliyo shirgudoonka shirgudoonka hawshiisa waxa weeye dee waa hagida golaha shirgudoonku wax ma hor keeni karo xataa golaha isagu laakiin soo majarihii golahu qabanayaayo sida aad iyagu siday u doonayaan ba inta badan la doorbidayna wax u dhacayaan sababta loo miisaamaya taas maya imika sidaa noqon mayso oo sidaa noqon mayso hadduu xisbigu bilmisal uu dee xisbi jira oo dee disiblin la yahay dee shirgudoonka iyo waxaa hogaaminaya xildhibaanada hogaaminaya laakiin soo marka xildhibaanadu xilkoodana garanayaan uu disiblinna jiro xisbi hagayo oo dee aan dee yacni xagasho iyo iyo car iyo car ahayn waad garataan umalanaya dad dee danayna wada shaqeynta horta baarlamaanku haddaanu wada shaqeyn waxba ma qaban karo ciddii doonta shirkudoon ka qaado ciddii doonta ha u badato waxaan waa inuu team noqdaa waa team work hadduu team work noqon waayo wuu curyaamaya baarlamaanka hadduu curyaamana qaranku wuu curyaamaya car iyo carta way curyaamisaa baarlamaanada waynu soo aragnay inagu tajribad baynu lahayn baarlamaan hore inaga burburay oo lixdii bilooda u dambeeya mandatekiisa fadhiisan kari waayey somaad garan marka horta waxa weeye in la fahmo xisbiga doontaahow war waa team work weeye way cadmad adigu maanta nin xildhibaan oo dib loo soo doortaatay golihii horena muddo shir guddoonkiisa ama guddoomiye ku-xigeenkaba ahaa guddoomiyahana weliba ku sameeyay in badan wuxuu kor fadhiyay golaha adugu si shaksiyan haddii aan ku weydiiyo raalli ma ka tahay ama ma ku cuntamaysaa in adigu maanta xubnaha xildhibaanada ka mid noqoto qolyaha mucaaridka ay miiskii kasa horjeedka shir guddoonka fadhiistaan cid alleyaale ciddii golahaasi doorto ee ku soo baxaa ille waa la isdooranayaa nominationna ma aha faqna ma aha yacni tabca laysu dhigana ma aha waa doorasho transparenta oo idiguna joogi doontaan cid walba arki doonto cid alleyaale ciddii ku soo baxda anuu diyaar baanu in la shaqeeyo ugu dambeynta cabdi qaadir adigu ma isu jaagaysaa jigada ma isu sharixi doontaa shir guddoomiyenimada horta xisbi ayay ku xidhan tahay laakiin hunguri shaksiyan haddaanu kaaga jira xisbiga kuguma dhalin karaamaya annaga dad badan hunguri waaya way jiraan laakiinse xisbigaa loo daayay ama qaabkii loo soo saari lahaa layskuma raacin weli waxaa laga yaabaa ama in dee 33 iyaga ama cid kaloo xisbiga ka mid a annagu laakiinse waxaan qabaa wax alleyaal cid alleyaal cid xisbigu laakiin shaksiyan cabdi qaadir aad ma hunguroonaysaa ma tahay qof saddex iyo soddonka nin aanu hunguroonayn kuma jiro nin aanu hunguroonayn saddex iyo soddonka nin kuma jiro laakiinse waxa weeyaanu dee qolo walba qaab bay leedahay qoladaasi qaabkaasay ku shaqaysay raggooda ku soo saartay annaguna qaab baanu yeelan doonaa raggay ku soo saaro marka haddii aan soo baxan ahla wasaala haddaan soo bixi waayaan ciddii qaabkaa ku soo baxday xisbigu soo saaro ayaan anugu dee taageersan wax tegeysan aad iyo aad baad mahadsan tahay cabdulqaadir xaaji ismaaciil jirde guddoomiye ku-xigeenkii hore golihii wakiilada nimankana ka mid ah xildhibaanada cusub ee lasoo doortay xisbiga udub soo baxay gobolka agiisana ka sharaxnaa kana soo baxay oo su-aalo kooban